مسؤولينتا قبلك ساحل يدق مدى بربرا ويهقامين ايان قدوميها قبلك يميرك يدق مدى بربرا ايان ماانتا كورمير كسو مري قيباك مدى ساقاشنك قوبوت ايكساكا كبلامي سيدوان قلينتا عود بحي ياشو وحنا يقوب باقين قدهان شعبك كودقان قبلك ساحل ايان هروق غادن كاردك عودينتا ان ايستوان قليان سيود يبتان عود كودة دستوريك اه وحنا الكاسي وقوه رينكا لي ميرك يدق مدى بربرا عبدشاكور محمود حسن عدن يحوغيها مامل كدولة هوسي إذا ما نقبل كساحل، أي كذا قاعدين ديوان قلنتي، دمنا بربرة، أنكم حكور مركو مريا، ما ملك قبل كي دمنا، ونكور قليا، سيدة كشود ديوان قلنا يعني، يسيد الشقاب وسعطاء، الله يبع محل سبحانه وتعالى إنه صخري إنه فريدي، إنه نبض، إنه هو بلا إن شاء الله نبض نقول ما تو. سنة بتقليا أو ونعكسن أو ندام سنة سعطاء. runtii saaka inta aynu telefoonineey iyo inta aynu marnay iyo inta aynu joognaba si fiican bay uga socotaa qaadashada kaararka cod bixiyayaasha insha allahu waxay ku dhamaan doontaa si nabadgelyaha waxaan hal fariin oo keliya taa u baan doonayaa inaan dadweynaha gobolka saaxil u diro waxaynu haysanaa waa afar cisho oo keliya afartaa cisho si ay inooga dhammaystiranto oo aanay dadka inta dambe aanay u noqon ama jaam u noqonin waa in ay hore u soo baxaa farxad loo ah in anaga maamulka gobolka degmada ah inuu halkan la joogo in gudoomiye kuxinkii labaad ee xisbiga kulmiye oo isna qayb ka ah kormeerka aanu gobolka ku eegayno sida ay diiwaangelintu u socoto ilaahay baa mahad leh dhammaan goobihii magaalada berbera ayaanu iminka maraynaa si nabadgelye ah oo qurux badan oo wanaagsan bay u socotaa gobolkuna guud ahaan waa nabad dadweynaha reer berbera ee saaxilna si fiican bay u qaadanayna intii aan kaadhka hore u qaadan ilaahay baynu mahadnaqaynaa waxaynu ugu mahadnaqaynaa amniga iyo horumarka iyo dhammaan dee waxaynu maanta halkan u nimi waa horumarkeennii iyo inuu qof waliba waxna doorto isna la dooran karo runtii farxad baynoo tahay innagoo nabad iyo roob iyo qabow maanta berberi ku naaloonaysa inaynu codbixintan maanta u diyaa kaadh qaadashadan aynu joogno goobtan ay ka socoto iyo goobaha kalan soo kormeernayba wuxuun baanu dadka maanta ku booriyeynaa ku baraarujinaynaa inay qofka muwaadinka kaadhka qaadeen inuu qaato runtii gobolka si fiican bay saaka uga socotaa goobihii aanu soo aragnay dhammaantood waa nabad geesta kale mas-uuliyiinta xisbiyada kulmiye iyo wadani oo iyaguna kormeerayay goobaha ay ka socoto isdiiwaangelintu ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka saaxil inay qaataan isdiiwaangelinta kuwii aan horey isu diiwaangelin si ay u dhiibtaan codkooda dastuuriga ah ee doorashada waxaan halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga wadani iyadoona uu hadalka uga dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye axmed cabdidheere furistii diiwaangelintu ka furantay gobolka saaxil hadda halkan aynu joogno waa dugsiga hoodaa leh hoose dhexe halkan waxaanu ku maraynaa guddoomiyihii guud ee xisbiga cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirey wafti heer qarana waxaanu leenahay reer saaxil waa fursad qaaliya oynu in badan sugaynay oo qofku xaq uu leeyahay inuu masiirkiisa gacantiisa uu ku faa'iidaysto oo kaadhka ku qaato si uga qayb galo dhismaha qaranka marka waxaan leenahay si wanaagsan u soo baxa si wanaagsan u qaata si hadhowto codkiinu uu noqdo ka masiirkiina aad doonaysaan inaad ku matashaan farxad weyn bay ii tahay inaan maanta kala soo qayb galo shacbiga gobolka saaxil dubufurista diiwaangelinta sida la sheegay maanta waxa weeye maalin aad aynu dub u helay fursad weyn oo laga yaabo jiritaankeedu inuu maalmo kooban yahay waxaa naylo ogolaaday inaynu dub isu diiwaangelino dadkii aan hore isu diiwaangelin dadkii qaan gaadhay muddadii diiwaangelintu hore ka dambeysay iyo dadkii labada jeer codeeyey ee laga kastalgareeyey inay codeeyaan aan la ogolaanin sharcigu u ogolaanin maalmaha kooban waxaan ugu baaqaynaa shacbiga gobolka saaxil iyo dhammaan gobollada harsanba in laga faa'iidaysto muddadaas kooban waxaa kaloo markay tani dhammaato la furi doonaa fursado kale oo ah dadkii kaarku ka lumay in loo sameeyo mar labaad
كارك كوي عن قادم إن قاتان ده كي يعني مك كارك لسيه كارك لسيه لسيو أنجليي إيه قف كي دون إيه دقي مك بدشود دقي مك كله كوارا ولا وقتين دون أدوان أي ديو أنجلي تي كسر أتوه قبل كيس الدحات قبل كا ساحل إيه قريب كم بدأ قبل كمرادي شه وحن كسرنا هاي قبل كساحل عاصمة دي سي إن وحن آدي آد مركو جوه الرئيسة وقوم هذا نقيا مذاحظ قبل كا وصفي عنه وقصو دوي سهل كان وحكلو آد أنا قوم فرح سنة هاي سدا يسوع بابلين قبل كساحل إلى هنا وحن كرر شيء نين السنة بتجلي على سدا ينو قصو عطه قدها سقاشن كي قبض لوجو تلا جلي إنه كقب صن تو استوان جلين تأي قبل كساحل عيال لقصو شيء جيا إن تو دبضن إنه سر رسمي وقو بلا من تدوان جلين تساكا مركل لقى ريبو ملا كوب كوبن أو إلا دفر سمو يجو تاجن هسي يشيل بلا بي جورد دم بيه محمد عبد الله سوفر ستار تي في مقالة بربرة.